dhaqtarka dhinaca uurku jirta ugu wanaagsan munaasabadda habeenka dhaqtarka maxamed xasan maxamed dr afrah oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya mas-uuliyiinka kala tirsan maamulka gobolka banaadir iyo dowlad goboleedada dalka aqoonyahano iyo bahda caafimaadka ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho munaasabaddan ayaa waxaa loogu hambalyeynayay guushii uu soo hoyay dhaktar maxamed xasan maxamed dr afrax kaas oo sanadkan ku guulaystay dhaktarka ugu wanaagsan uurku jirta uguna fiican qaaradda afrika waxaana biladda guushiisa lagu guddoonsiiyey dalka hindiya ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay dhaktar xamdaan sheekh axmed waxaana uu sheegay in guusha dhaktarka ay calaamad u tahay horumarka adeegyada caafimaadka ee dalkeenna dr afrax waxaan leenahay guulayso markasta garab kaagaan nahay haddaan nahay bulshada soomaaliyeed dhammaan dhallinyaradan dhan iyo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan caawa waxay kuu garab taagan yihiin inaad tahay dhakhtarka ugu wanaagsan ee uurku jirta biladdaas aada qaadatay oo uurku jirta ana runtii bilad ka weyn ayaad mudan tahay qof kastana waxa waaye in bulshadiisa iyo shacabkiisa ay garab istaagaan ayaa muhiim ah waana ku garab taagannahay qaar ka mida bukaanada ku xiran dr afrax oo ka soo muuqday munaasabaddan ayaa ka mahad celiyey sida uu dhakhtarka u caawiyey xilli ay la dhibanaayeen xanuunada uurku jirta aniga waxyaabaa aada ugu dhibanaa jiray waxaa ka mid ahaa uurku jirta dhibaatooyin badanaa ka jiray aan ka qabi jiray markii ugu horreysa nolosheeda kombyuter leegama saarin caloosha leegama saarin dr afrax ii fuusiyey jaamiskaasna waa kaga faa'iidaysanayaa gacanqabad fiican oo noo sameeyey aaduu noogu dadaalay waxaa isleeyahay dad badan oo masaakiina oo aada ka farxisay yaa kuusoo duceeyey marka hadda afrikay taagantahay waxaa rajaynaa do ilaa yiraahdo adduunka dhan haddii laga qabto in bilada adduunka uu noo soo hoyn doono xildhibaan maxamed cabdiraxmaan nadiif senator samsam daahir iyo ambasador suleymaan cabdulaahi kaarshe ayaa bogaadiyey guusha dr afrax waxaan u hambalaynaynaa dr afrax horumarkan fiican ee muhiimka uu ka gaaray horumarinta aqoontiisa taasoo runtii innaga inoo ah sharaf iyo karaamo oo nin dhaktara oo dhallinyaro ah aqoonyahana waqti badan geliyey aqoontiisa lagu soo rafaaday oo lasoo maalgeliyey ilaa uu noqdo dhaktar dadkiisa u adeegaya ducadii ahayd cilmigaada cilmi naafica allah ka dhigo ayaa ilaahay kuu aqbalay cilmigaada cilmi naafica alla ka dhigay ummadda soomaaliyeed ayaa ku nacfisay adduunkaa looga nacfiyey marka waxaan leeyahay inta dhimanna oo cimrigaada ka dhimanna waxaan rajaynayaa cilmigaada cilmi barakeysan inuu noqdo oo ummadda soomaaliyeed aada ugu adeegtid takhasuskaadan oo daaweynta cudurada ku dhaca uurku jirkaana waxaa xaqiiqo ah inay ummadda soomaaliyeed aada ay ugu baahan tahay ee u dhiban tahay aana rajaynayo inaad maaragtay kaalin weyn aada ka qaadan doontid daaweyntooda marka dr afrax in rag lamida ay soo baxaan waa rajayneynaa oo runtii baahida caafimaad ee dalka ka jirta buuxiya dr afrax waa u hambalyeynaynaa wuu soo daahay waagan ardada ahayn oo dee sida wax ku baran jirno de gaajadu nagu dilaysay oo gaas sarkaduna leynaysay waagaas bay fiicnayd inuu soo baxo oo waxaa naga daweeyo laakiin maranka kornay ayuu soo baxay waan u hambalyeynaynaa dr maxamed xasan afrax ayaa ugu dambeyntii warbaahinta uga warbixiyey nooca abaalmarinta uu ku guulaystay iyo waxa uu ku mutaystay runtii biladan waxay ka mid tahay wuxuu ahaa shiraan kaga qayb galay dalka indiya gaar ahaan magaalada delhi waxaa isugu imaaneysay dhaqaatiirta caalamka oo dhan kuwa ka shaqeeya wadamada asia africa yurub iyo amerikaba markii bandhigeeni arkeen iyo baaritaan ay sameeyeen iyo waxqabadkii aan soo bandhignay runtii waxay ii garteen inaan soomaaliya noqotay dhakhtarka yani qaybta ugu fiican uurku jirta markay arkeen bandhigii aan meesha soo bandhignay ilaahay subxaana wa tacala aana ku mahadsan iyo dhammaan dadka garabkeena taagnaa biladan waxay tahay bilala sanadla oo la qabto waaye sanad walba la qabtaa oo bishaan hadda aan ku jirno oktoobar
labi toban keedii aan mar walba la qabtaa ee ilaahay aan guuleeyay ma filayno wax dhacay wax dhacay inay tahay laakiin talada ilaahay dadaalka aan sameeyay iyo sida bukaanada aan ugu shaqeynay awgeed aan buladaan ugu soo guuleysanay walaahi farxad weyn ay tahay waan dareemi kartaa in dad badan oo ka shaqeeya caafimaadka gaar ahaan dalkeena hooyo iyo dhammaan Afrika ba in aan noqotid qofkii sanadkan mudnaa in la gudoonsiyo iyadana waxa ku muteysanay dadaalka aan sameeyay iyo mar walba caawinaada u fidan dadka baaya gaarka qaba iyo dadka aan wax haysanin sidoo kale waxaan sameynaa inaan ku booqano dadka masaakiinta aanan iman karin isbitaalka goobaha ay ku joogaan hadday noqon lahayd qaryaha xariyaha qaxootiga iyo meelo walba ay joogaan waxaan ku dadaalnaa inaan caafimaad gaarsiino ilaa caafimaadka bixino laakiin dadaalkeena mar walba waa taagan yahay oo garabkoodaan the show